kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga universal ee magaalada london anigoo maxamed aadan teera ayaa warka idiin soo jeedinaya qodobada warka uu doorka roon golaha wasaaradda ushur guddoomiye ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii golaha ammaanka qaramada midoobay ee cunaqabateynta hubka laga qaadayo dalka soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalka soomaaliya iyo danjiraha dalka soomaaliya u fadhiya waddanka south africa ayaa la kulmay jaaliyadda soomaaliyeed ee south africa qaar ka mid ah munaasabadda xuska 15-aad ee aasaaska xisbiga dimuqraadiyada shacabka soomaaliyeed ee etoobiya ayaa lagu qabtay magaalada jigjiga wasiirka wasaaradda warshadaha ee somaliland ayaa beeniyey hadal warbaahinta qaarkeed ay baahiyeen oo ku saabsanaa in la iibiyey warshaddii sibirka iyo maraakiibtii xumaad intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona haatanna ku soo dhawaada qadar xayaysiisa golaha wasaaradda uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka soomaaliya cabdi faarax shirdoon saacid ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee cunaqabateynta xubka lagaga qaadayo dalka soomaaliya warbixintaasina waxaa noo diyaarisay luul xuseen cilmi oo joogta magaalada muqdisho xilli golaha ammaanka qaramada midoobay ay ku dhawaaqeen in muddo sanad ah xayiraadda dhanka hubka ee saaran soomaaliya laga qaaday si ay isaga difaacdo mucaaradka dowladda ayaa arrintaasi waxaa si weyn u soo dhaweeyey ra-iisul wasaare cabdi faarax shirdoon oo sheegay in hubkaasi ay u adeegsan doonaan sidii loo xureyn lahaa gobollada soomaaliya oo weli gacanta dowladda ka maqan xalay waxa weeye jamceen security councilku wuxuu si official uga qaaday cunaqabateyntii hubka soomaaliya iskama imaana waxay ku timid dadaal dheer oo dowladdaanu soo gashay oo ay tahay runtii in la aqoonsado ma dhahayo dowladda ha loo mahadnoqo laakiin waajibkeedii oy gudatay oo muddo gaaban ilaahay ku guuleeyey bay ahayd arrintaas ayada ah waa ugu hambalyeynahayaa dhammaan dadka soomaaliya sidoo kale in cunaqabateynta hubka laga qaado waddanka soomaaliya muddo kadib ayaa waxaa ka soo horjeestay maamulka somalilan waxaana ra-iisul wasaaraha wax ka weydiinay sida uu arko waxaan kaga jawaabaynaa oon si cad u leenahay hana la sugo oo ha la fiiriyo sababta aan u codsannay sida aannu u qorshaynayno inaannu isticmaali doonno iyo sida aan wax ugu qaban doonno sida caalamkuna uu noo aqbalay sidaasi ka duwan haddaannu u isticmaallo ama sidaannu u codsannay sidaasi ka duwan ay ahayd annagaa gafka iska leh dhanka kale guddoomiyaha difaaca iyo amniga baarlamaanka soomaaliya xuseen carab ciise oo horey u ahaa wasiirkii difaaca ee dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka cabdisamed macalin maxamuud oo haatan ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa dowladda waxa ay u soo jeediyeen in ay ka taxadarto hubka soo geli doona waddanka soomaaliya iyagoona sheegay inay tahay fursad dib loogu qalabayn karo ciidanka xoogga dalka soomaaliya wallahi horta waa mid kolley la filayay inay dhacdo oo maadaama maanta dowlad dal xor aan nahay oo dunyada laga ictiraafsan yahay oo maanta dowlad sax xaqa noo dhalatay waxaan qabaa anugu faa'iidada ay keenaysaa waxa weeye imika in runtii tayadii iyo awooddii dowladda ay lahayd iyo weliba ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay lahaayeen xagga hubka magaranaysa qabashadiisa iyo maamulkiisa iyo xagga maarat tayadii ama capacitygii la dhiso runtii garanaysa difaaca markaba faa'iido kale ayay noo leedahayba sida runtii ah mas-uuliyad dowladda qaadaysa waxay ku xiran tahay ciidamadii inay shaqeeyaan ciidamadii inay shaqeeyaanna waxaa saldhig waa in ciidamadii la dhiso ciidamaduna waxa weye shacabka waxba kama duwanaanayaan hadday sahaysanin qalab ku filan hadday sahaysanin cunaqabateynta hubka ayaa soomaaliya waxa ay saarnayd muddo ka badan 21 sano waxaana ay ku soo beegmaysaa in xayiraadda hubka laga qaado waddanka soomaaliya xilli madaxda sare ee dowladda ay sheegeen inay bilaabeen qorshe dib loogu dhisayo ciidamadii qalabka sida ee soomaaliya oo ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka luul xuseen cilmi universal tv muqdisho maamulka galmudug iyo odayaal dhaqameed ku shiray magaalada muqdisho ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen cunaqabateynta hubka ee laga qaaday dalka soomaaliya
warbixinaha kala duwana waxa noo kala haya liban ajiib haaji oo jooga galkacyo iyo abd aziz ibraahin oo jooga muqdisho xilli shalay galankii dambe golaha amaanka ee qaramada midoobay isku raaceen in laga qaado Soomaaliya cun qabateentii hubka ee saarneed muddada 22 sano ay hadan arimahaasi waxa siyaabo kala duwan uga hadlay maamulada ka jira dalka Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiinta kuwaas oo ku kala argudunaaday cun qabateenta laga qaado dalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug waxay maanta shaacay ka qaadeen arintaasi ay ku tilaabsadeen golaha amaanka ay tahay gul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Xasan Axmed Baasto oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka galmudug oo maanta warfadeenada la hadlaya ayaa sheegay in ka maamulahan ay soo dhaweynayaan isla markaana arintaasi ay ka qayb qaadanayso la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya iyo nabad ku soo celinta dalka Soomaaliya runtii waa go'aan aan ku sifeyn karno in la qaatay codsigii dawladda federaalka ahi ay hor dhigtay golaha amaanka waxaan u aragnaa dawlad goboleedka galmudug runtii wuxuu ka mid ahaa dawlad goboleedyadii u dhabar adeegay dhismihii dawladdan federaalka ah dhibaatooyin kastoo laga soo maray waxaa la dhisay dawlad miisaan leh runtii ma tiri karta masiirkii ummadda soomaaliyeed codsigii ay codsadeenna intii aan lagu dhawaaqin baa waxaan taageernay in la qaato go'aanka dawladda federaalka ahi looga qaadayo cunuqabateynta sababtoo 1992 waxaa kaloo dalka ku firirsan ciidankii dawladdii soomaaliyeed waxaasoo dhan in la aruuriyo awooddoodiina la dhiso hubkana lagu wareejiyo dawladdu ay siday doonto u isticmaasho oo amnigeeda iyo xooggeeda iyo dhismaheeda ay gasho waa dawlad awood leh noqonaysa runtii go'aankaasi waa go'aan ay qaateen golaha amaanku dawladda galmudugina waxay si buuxda u taageeraysaa go'aanka ay qaateen golaha amaanku tixgelinta iyo dhibkii loo soo maray dawladdan oo maanta liban ajiib haaji telefishin universal gaalka odayaal dhaqameedyadani maanta ku siri magaalada muqdisho ayaa ugu baaqay shacabiga soomaaliyeed in ay garab istaagaan oo ay taageeraan dawladda federaalka soomaaliya ayna kala shaqeeyaan xasilinta dalka duwab dhaqameedyadaasi maanta ku shiray magaalada muqdisho ayaa sidoo kale soo dhaweeyey cunqabateyntii dhinaca hubka ee saarneed soomaaliya oo gelinkii dambe ee shalay golaha ammaanka ee qaramada midoobay si kumeel gaara muddo hal sano ah cunqabateyntii dhinaca hubka ee saarneed soomaaliya aqoonsigaas qarumaha midoobay codsiga uu jeediyey oo ahay maaragtay in laga qaado soomaaliya cunqabateynta ee isku raaceen muxuu ahay qarumaha midoobay in laga qaado soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay annagana inaan maaragtay kaqaadintii aan ka mahadcelinno aan u jeedino inaan maaragtay hadda inaan raacsannahay inaan ayisannahay cabdicasiis ibraahim axmed oo kay tv-ga caalamiga universal magaalada muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalka soomaaliya iyo danjiraha dalka soomaaliya uu fadhiya koonfur afrika ayaa la kulmay qaar ka mid a jaaliidda soomaalida ee ku dhaqan waddanka south africa warbixintaana waxaa noo haya cabdikariin mursal oo jooga south africa safiirka soomaaliya u fadhiya dalka south africa ayaa shaaca ka qaaday in jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka koonfur afrika uusan weli ka helin lacag ay u ballanqaadeen in lagu taakulayo safaaradda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee soomaaliya oo socdaal siyaasadeed ku yimid dalka koonfur afrika iyo safiirka ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a waxgalka jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool gobolka western cape ee dalka koonfur afrika safiirka ayaa ku celceliyey muddadii shirka uu socday in jaaliyadda ay marar badan warbaahintu ka sheegtay in qarash wax badan u qaban kara safaaradda ay diyaariyeen balse ilaa iyo hadda wax ka mid a qarashkaasi uusan soo gaarin gacanta maamulka safaaradda safaaradda soomaaliya ee south africa wax haba yaraatee hadal in telefishinka la istaago oo la yidhaahdo mataqaanaa waa kaalmeynaynaa iyo annagaa u taagan iyo annaga ayaa barnaamijkeeda dhaqaale fulinayna mooye oo hadal ah mooye annaga hal shilin oo naga soo gaaray ummadda soomaaliyeed
كلل جالية الصومالية أو كلل كونفر أفريقيا مجرد قدوميها قد تقول أنت سفارة داهر باستو أي شركة جرائكة دي بآوي دي يي ماشا وكدن بي قرشك اللو تلقى لي إن لغو تقول يا سفارة دا وحاجرت إن متقالنا برنامج كي دغال أرور أنت اللو تلقى لسفارة دا إن إددديو فربضاً أي سيابة خلداً أي متقالنا أي أترجمين تاسو سبب النقطه ان اي متقانا دد بدن امنان ان ان انو سفارده خوله فر بدن سيناي او ان متقانا waxa la waxan hayna farqaha ugu shubna ila ya hadda anaga gobolka Western Cape hadaan ee dalka South Africa wixii dhaqaalaha aan qaadnay in la hayraato wax safarad aan siinayna ma jiro wax safarada ka gaareyna lama arko waan hayna xil alla xiliga ku haboonaatan wareejineyna waxaan aniga hadda halkan dadka uga cadeynaya waxaa jirtay qaabka lacagta siyada aan u bilownay in ay ahayd qaab aan ugu talagalnay process adag oo aanan haba yaraatay oo sanenta badal khald ka iman karin ee qaabka isaga wuxuu sabab u noqday in ay lacagta siyada weli gacantanada ku jirto maadaama ay kala maqan yihiin dadka si kama damees gacanta uga gaarla safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo muddo yar furan ayaa haatan ku guuleysatay fududeynta dadka dib ugu laabanaya Soomaaliya kuwaas oo muddo ku xayirnaa dalka South Africa kadib markii la joojiyay warqada aqoonsiga ahaa oo dadku ay ku safri jireen Abdikarim Mursal Universal TV munaasabada xuska 15aad ee aasaaska xisbiga dimuqraadiyada shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa lagu qabtay magaalada Jigjiga warbixin arintaa la xiriirtana waxa noo diyaariyay wariyahay Axmed Kaabe munaasabada xuska 15aad ee aasaaska xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa si dhirran uga dhacday magaalada madaxda deegaanka Soomaalida xarunteeda ee Jigjiga munaasabada si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya dhamaan taageerayaasha xisbiga xafiisada kala duwan ee heer deegaan maamulada 10 xaafadood iyo qaar ka mid ah jaalada dibadda oo lagu casuumay munaasabada xuskan waxana munaasabadan xuska hadalo kooban ku furay isla markaana ka warbixiyay golaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo liba maamulka suuban gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashid Isaaq xisbiga loo isagu bartilmaameed ka dhiganaya himilooyinka iyo aragtida horumarineed nabadgelyada iyo maamulka suuban ee inooga tagay hoggaamiyihii hore ra'iisul wasaaraha Malle Zeenaawi hormuud loo noqday waxaanta socotay munaasabadan lagu soo bandhigay heeso iyo rawaayado ka turjumaya dadaalka xisbiga ugu jira horumarinta arrimaha bulshada waxaana soo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta iyo qaybaha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya munaasabada xuska 15aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxa uu kala ka socdaa dhamaan degmooyinka ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana dhacaya fantasiyo iyo damaashad lagu soo dhaweynayo aasaaska xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo isagu waa xisbiga haya talada deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan dhamaan ka qaybgalayaasha ay u muujiyeen taageero weyn xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka socda magaalada Jigjiga ayaa wuxuu ansixiyay miisaaniyad dheeriya oo lagu talagalay in lagu maagaasimo shirka qoomiyadaha Itoobiya oo ka dhici doona magaalada Jigjiga mar kale iyo Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga iyadoo wali madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Jigjiga oo ka socda kalfadhiga lixaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha mudane Maxamed Ibrahim wuxuu soo bandhigay bayaanka miisaaniyadda dheeriga ah ee loo baahan yahay si loogu hirgeliyo mashaariic degdeg ah waxa la socotaan xukuumadu in ay ka dhigatay ajnaheeda koobaad ama priority koobaad biyaha iyadoon laga tageen caafimaadka waxbarashada beeraha biyaha ay ku soo dhigayaan iyo guud ahaan horumarinta magaalooyinkaba si hadaba taa loo gaaro waxaad ogtihiin in ay xukuumadda laga marmaanta in dakhri far badan la soo saaro laana federaalka lacagta inoo timaada ama subsidiga deegaamada loo qaybiyo percentage cayiman oo formula la galiyay weeyaan laakiin dakhliga inkasta uu leeyahay dakhliga dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya soo saarto waa dakhli si toos ah ugu biirahay oo injection u noqonaya
ميسانيه دولت ديغانكا صومالي دا سادرت بحكومة وحي قاواتي يدو بجيت كي هوري اتواسي حسين شام بقول يلوان مليين ان لا صوصارو دخلي كفر بلان شام بقول يلوان مليين دخلي سين مركادو الله استعمالو او ميسانيه دو نغلو او الله استعمالو قوباها هورمارك اللو بهاي هاي وحا لغا مارمانا انو بارلام كواسحيو هادي وصن بارلام كواسحين ان ماها ملا استعمالي كرو سادرت حكومة وحي كوغولي ستا اني صوصارتو دخلي amountigi ku jiray budgetka isla markaa ay soo saarto dakhli dheeraad ah oo fara badan dakhliga dheeraadka ee faraha badan xukuumadu waxa ay ugu talagashay in loo isticmaalo sida arkaysana meelahan ku qoran een waxa jira hidaar hayaasadeen ama maalinka shucuubta Itoobiya iyo qoomiyaha Itoobiya ee lagu qabanayo magaalada Jijiga waxa laga maarmaan noqotay in loo sameeyo diyaar garow fara badan iyo infrastructure fara badan marka waxa la sameynaya hool aad u weyn oo markii koobaad deegaankeena laga sameynayo oo qaadahayo dad tiradoodu ay gaarayso 2500 oo qof hoolka waxa la socda library baa la socda waxa kale la socda 8 hool oo kala la socota oo ay leeyihiin baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo haddii miisaaniyadan ayaa inta u badan waxay ku bixi doontaa mashruuc kala duwan ee laga hirgelinayo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga مادام حسكي مالنتا قوميها الشعوب تأدل كان إتوبيا أي مرتقلين دونتو دولد ديغان كسومالة إتوبيا إسلامار كان لغا سامين دونو استاريام آدوين هولو واوين إيو قايبة فربادن أو لغو مرتقلين دونو دامان وفودة كقايب قادنسا حسكا مالنتا قوميها الشعوب تأدل كان إتوبيا كديد مركة إكادو دين دامان حلبانة دا كقايب دينسا كالفرنغ الليحاد إغلا حلبانة دا بارلمان كا أي مركة دنباء عبدوحا أو غانتاقة وحكو أنسيين ميساني دنباري إلو بحانيا lagu hirgeliyo mashruucdan degdeg ah Ahmed Kaabe madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga wasiirka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland ayaa beeniyay hadal warbaahinta qaarkeed ay faafiyeen waa in la iibiyay warshada sibirka iyo maraakiib xumaatay warbaahintaasina waxa noo diyaariyay wariyahayaga Najiib Cabdiwali oo jooga magaalada Hargeysa wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland mudane Cabdisaaq Cali Cismaan ayaa beeniyay hadal warbaahinta qaarkeed laga baahiyay kaas oo sheegay in la iibsaday warshada sibirka ee maraakiib ku xumaaday degada magaalada Barbara wasiirka arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisa kamid ahaa horta kulli wasaaradda warshaduhu way cusub tahay wasaaradda ganacsiga ayay ku jirtay wasaaradda ganacsiga intii ay ku jirtay wixii dhamaaday dan ugu horumarin ee prosesse dhamaaday ayso wasaaradu muddada ay xafiiskaygu furan yahay waa muddo kooban muddadaana waxaan iscraabka waxaan ugu anugnahay barbara markab laga qaadayna moogin warshada sibirka oo alaab laga qaadanayna moogin labada intaa moogin ayso waxaan anugu anugayn in wasaaradda ganacsigu ay soo qabato iscraaba warshada tanniga daraduuga oo shaqaalaha meesha ay ilaashayay ka soo cawdeen oo yidhaahdeen tuug baan ugu dhabarta yaala naga guro waan waxaan amray oo qolada u sheegnay in laga soo qaado meel lagu urusho ayso waxa cid qaadanayso iyo wax idin meel tagsan minna ma jirin geesta kale mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland mudane Cabdisaaq Cali Cismaan waxyaabaha ay qaban doonto wasaaradda warshadaha ayaa waxa uu yiri horta kulli way socotaan ugu balasiga wasaaradda ay imika waan diyaarinaa kulli warshad laydu way badan yihiin warshadii hore ee qaranku lahaa wixii qalab ay lahaayeen waan ururinaynaa haddii la yidhaahdo siyaasad cadna waan ka yeelanaynaa niman aqoon-yahanaa qura bulshiga markay imikaan soo diyaarino ayuunbaa lagu kala garan karaa waxa shuruudeeda Najiib Cabdiwali Cabdixiis telefishinka caalamiga Universal degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday in dib u dhis iyo burburin goobaha sharci darrada laga sameeyo arintaasina waxa nooga soo waray wariyahayaga Jamaal Saciid 22kii sano ee dalka uu dawlad la'aanta ahaa waxa meesha ka baxay sharcigii iyo waliba kala dambeyntii lagu yaqiinay ummada magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya waxaana ka dhacay dhibaatooyin badan iyo waliba dagaalo wajiyo badan lahaa kuwaasoo sababay inay burburaan wadooyinkii magaalada waxaana inta badan la dhistay wadooyinka muhiimka ahaa ee marayay gudaha caasimadda xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhismooyin iyo waliba horumar ballaaran kaasoo ummada Soomaaliyeed rajo gelisay hadaba maamulka degmooyinka oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa wada olole xoogan kaasoo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee wadooyinka soo gala
halkani waa degmada warta nabada sida idin muuqata waxaa ka socda hawlo lagu burburinayo guryo sharci darro ah kuwaas oo laga dhisay dhinacyada wadooyinka 22kii sano xilli ay hawshan ay socotay ayaa waxa saxaafada la hadlay gudoomiyaha degmada warta nabada Marwade Cabdi Qadir waa shaqo aad u ballaaran waxa ugu talagalay jidadkii sharci darrada la dhistay iyo guryihii dawladda ee leh ee bulshada loogu adeegayo iskoolada inaan ka saarno anaga maamulkeena gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga kaashan iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka sababtoo ah dadkan 22kii sano waxay 22 sano waxay u barteen dhaqan darro meelii bulshada loogu adeegayo inay degaan inay dhahan hadana reer Ibraana annaga reer Ibraaniin maamulana ay dowladana waxaana loogu talagalay inaan shacabka u shaqeyno mana yeelayna danta gaar in laga hormariyo danta guud waxa isna dhin ciisa ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guure 22kii sano la soo dhaafay fawdadii jirtay dadku waxay ay dowlad la'aantii ay keentay dhibaatadii ay keentay waxaa ka mid ahaa ummaddu inay degtay meelihii ummaddu ay wada lahayd in lagu habsaday cid kasta meeshay doontay ay degtay iskuulladii baa la degay goobihii caafimaadka la degay goobihii yacni wasaaradihii dowladda loogu shaqayn lahay baa la degay jeedkii baa la degay marka arrimahaasoo dhan waxaa dhaliyay fawdadii iyo dowlad la'aantii hadda waxaan rabnaa inuu arrinta aan ka baxno hawl adag ayaa hortaala maamulka gobolka iyo weliba maamulada degmooyinka gobolka Banaadir si ay bulshada ay uga dhaadhicin lahaayeen inay ka shaqeeyaan danta guud ee ummadda Salmaan Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho oroday ka qayb galeen madaxda isboortiga iyo madaxda maamulka magaalada Kismaayo laguna dhiirinayay nabadda iyo horumarinta isboortiga ayaa waxa uu ka dhacay maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo warbixintan waxa noo hayay wariyahayaga Maxamed Cabdi oo jooga Kismaayo waxaa barqanimadii saakay orod maradoon ah bartamaha magaalada Kismaayo ku sameeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isboortiga Soomaaliya oo horkacayo Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere iyo mas-uuliyiinta xiriirka gobolka Jubada Hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka meelgaarka ee gobolka Jubada Hoose ayadoona ay orodkaasi ku soo mareen laamiga Dheere isku xira shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo kadib markii uu soo gabagabeeyay orodkaasi maradoonka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka meelgaarka gobolka Jubada Hoose mas-uuliyiinta xiriirka isboortiga gobolka iyo sidoo kale qabanqaabiyaha orodkani Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere Cabdinaasir Seraar oo sheegay in tani ay ka turjumayso amniga magaalada Kismaayo oo lagu fulin karo intani in kasii badanba waay mudan tahay in lagu daydo sida gobollada Soomaaliya inteeda kale dhibaatooyinka ka jirta ay ku daydaan maanta magaalada Kismaayo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay bilow ifafaale wanaagsan oo u baxaya isboortiga gobolka Jubada Hoose kalena waxaa isla maanta xaflad qalab isboorti lagu kala wareegayay ay ka dhacday hoolka shirarka ee hotelka Tawakkal ee magaalada Kismaayo halka oo ay ku kala wareegeen qalabkaasi mas-uuliyiinta maamulka meelgaarka ee magaalada Kismaayo ka arimiya iyo weliba gudoomiyaha xiriirka dabaasha Soomaaliyeed Cumar Dheere oo magaalada tani Kismaayo soo gaaray dhawaantani goorantii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka dabaasha Soomaaliyeed gudoomiye Cumar Dheere Soomaaliyeed ee xaqa 2009 saddexdii March 18 Maarso 2009 dibuuti lagu doortay waxaa naga go'an gobollada Soomaaliya inaan si cadaalad u gaarsiino isboortiga meel kasta joogaan gobol kasta Soomaaliya anna waana qol mugdiya isku xirin oo cidna aanan maarta Soomaaliya xuquuqdaga dhaafsan sidaas awgeed gobolka Jubada Hoose wixii aan u heli karnay waxaa idin soo gaarsiiyey walaalihiin Leicester United Sports and Culture mudane Daawud Muuse Xasan iyo Cabdinaasir Xubeyn Tiriin raggaas ayaa aniga hawshaan ii soo dhiibay oo idin soo gaarsiiyey sidoo kale guddiyada isboortiga Jubbooyinka ayaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey waxaad xilnaynaa Cumar Dheere oo isu soo xilqaamay arrintan dhan iyo Daawud iyo Xubeyn haddaan nahay bahda sports gobolka Jubbaland waxaan taageersannahay intii wax noo qabatay inta aan ka sugaynaba ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka Kismaayo ka arimiya Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer waxuusan dan ahayn lamaar wax noora ah oo adduunka saaran dambiyi amni in laga shaqeeyo amni darro annagura ma ciyaarayno waad aragtay garoonkeeda suumaya iyo biladdu lahaan jiray macnuhu lahaan jiray
وحن رجعنا توصي وحن رنا فكست وإنك أنا جنده أنا هين اللي يستو أنا هدا هتشر أمني محمد عبد العين تيونيفرسال تي في مقالة كسم مقالة تشوار يا مانتا وحكا دعي ولا نظافة دو إسكا كاشتنا يد مامل كي يدد وينها وربحنت أنا وحن نوها يا إسماعيل عبد الله سبري أو تشوغا تشوهر walaalaha nidaafadeed oo ay si wadajir ah u sameynayaan maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka ku nool degmada Jawhar ayaa maanta waxay si toos ah uga bilaawdeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee dawladda Soomaaliya injineer Cabdi Jiino Calasow ayaa ugu horeen ka hadlay walaalaha nidaafadeed ee maanta ka bilaawday afarta xaafadood ee ka kooban tahay degmada tan Jawhar gudoomiyaha ayaa ku dhawaaqay ololaha nidaafadeed ee maalin walba oo qamiis ah ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka iyo shacabka reer Jawhar si loo soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay magaalada tan Jawhar oo maalin maxalli ah oo xusuus gaar ah bulshada ku dhaqatay magaalada Jawhar oo maalin aan la dagaalamay cudur oo maalin aan la dagaalamay nadaafad darro oo maalin aan u bixinay maalinta nadaafadda degmada Jawhar وحالاً ورشي سنة إنا دائما معلمتا الخميس والبا أي نوع نغطى معلم عن كشقين النظافة هذه إله إله نظافة هو شيء نوش بالآدم بقومه يمسك هذا النظافة جيران عافل مات مجر وحاني إعلاميني إن معلمك استوى خميسة نظافة تكبض الجوهر nadaafadeeda ay ka qayb qaataan dhammaan afarta xaafadood ee degmada Jawhar ka kooban tahay waxaad arkaysaan dhammaan oday dhaqameed ururkii haweenka dhalinyaradii dhammaan inay maanta u soo baxeen nadaafadii deegaanka sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha dhexe Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris ayaa iyana ka hadashay madasha furitaanka ololaha nadaafadeed oo maanta si rasmi ah uga furmay degmada Jawhar waxayna ku booreysay haweenka ku nool gobolka Shabeellaha dhexe in ay ka shaqeeyaan nadaafadda gobolkani ka haween ahaan waxaan isugu yeernay afarta xaafadood oo gudoomiyaha degmada ay mas-uul ka tahay haweenkooda waxayna iska sameeyeen nadaafad intii dowladda ay qabsatay ay ka xoraysay cadowga gobolka nadaafad ka socotay maantana si weyn ayay uga qayb qaateen haweenka gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Jawhar si kastaba ha ahaatee ololahan nadaafadeed ee maanta ka bilowday xaafadaha degmada Jawhar ayaa imaanaysa kadib markii shalayta uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe injineer Cabdi Jiino Calasow waxaana soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada tan Jawhar Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV shirkadda Kah Express ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay macaamisheeda ka dirsada lacagaha dalkan Ingiriiska Agta Haaji oo London jooga ayaa warbixinta noo diyaariyay shirkadda xawaaladda Kah Express oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee bulshada u adeegaya muddaba ayaa waxa ay waday in dhawaalaba barnaamijkeedii ay ku abaalmarinaysay ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu UK degan ee shirkadda macaamil kale ee wax ka dirsada oo bil walba marka ay dirsadaan markay bishaasi dhamaato la xulayo ilaa 4 qofood oo kamid ah dadkii wax dirsaday nasiibna u yeeshay in ay noqdaan kuwa abaalmarin hela kadib markii ay lacag dirsadeen haddaba markii saddexaad ayaa shirkadda xarunteeda South Hall lagu qabtay barnaamij arrintaasi la xiriira waxaan marka hore la sheekaystay gudoomiyaha shirkadda Kah Express ee UK Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdibile oo aan wax ka weydiiyey guud ahaanba qaabka iyo sida ay wax u socdeen ilaa iyo muddadii arrinka la bilaabay waxaana uu hadaladiisii ku bilaabay bismillaahir rahmaan raxiim ilaah baa mahadle muddadii yaraydii aanu wadnay hawshan waxyaabaan ka faa'iidnay baa waxaa ka mid ah inoo kordhay waxaan ogaanay in xawaaladda kaliya ay lahayn oo ay bulshadu nala leedahay kadib markaa aanu talooyin badan oo ay ka mid yihiin inaanu lacagta kala jabinno kunka ah oo ay ka mid yihiin inaanu lacagta dadka maxaan ku jiraa loo diray ay helaan oo ay ka mid yihiin inaan weli lacagta sii kala jabinno muddadii haddaba aan joognay shirkadda Kah Express ayaa dadkii la gudoonsiiyey abaalmarinadooda iyagoo si aad ah u faraxsanaa kadibna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa anigoo cumar ayuu yahay cumar cabdulqaadir faarax waxaan maanta mahad u celinayaa xawaaladan Kah
oo fursadan abaalmarinta ah ina siisay abaalmarin lacageed oo ina siisay ayay maxay ahayd markii hore aad u mahadcelinaya waxa markay bulshooyinka Soomaaliyeed markay iyo dadka asxaabtiida aniga daawanaysan aan u sheegay iyo intii taqaaniintani qunba markay inay xabaadan ka maatay de macamil la sameeyaan lana soo xiliyaan waxna qadarsan bal maartu ku dhigay ilaaha bismillaahir rahmaan rahiim aniga aadan abdi aadana xawalada ka lacag abaalmarin ay siisay aan maanta halkan noo imi وكما هسين بلشة الصومالية نوح عن كوجو أبنية إن حوالدة كا إن أي كدر سنان لعقت وحوالدة قوة على المرين سي سي أت بني كم هسين وحن ما أنت أم هاد علينا يا شركة كا وما أنت نسي نقدون سي سي أبى المرين لعقة أمرك يجوه الرئيسي عن هلو أبى المرين لعقة الله باتري الله بس أنا جوجي يوروب هلي جاي ماركين أنت هسا واحد دريني مرك أدي أديان أم هاد علينا يا وين كم هسين مع ميشة كلا الصومالية كلا نوح عن aan ku boorinaya inay ka ay ka dirsadaan wax say abaal marin maalin uu helaan insha Allah munaasabadaasi waxay ahayd mid u dhacday sidii loogu talagalay dadka macaamiisha ayna ahaayeen kuwa ay wajigooda ka muuqday farxad mar hadii ay waxna ku dirsadeen macaamilna yeesheen kadibna lacagaha ay dirsadeen lacag ka badan ay u soo laabteen iyagoo ku baraarujiyay bulshada inteeda kale ee gaar ahaan UK inay ka express macaamil la yeeshaan si ay fursad doono kale ay u helaan waa maxamed axmed haaji aqmadhige telefishinka caalamiga ee universal xarunta ka express south hall magaalada london iyadoo bishan 4-teedii dalka Kenya ay ka dhaceen doorashooyin lagu tartamay madaxweynenimada dalka iyo xubnaha baarlamaanka gudiga doorashooyinkuna ay gacanta ku hayaan tirinta cod bixintii ayaa wariyahayaga jooga magaalada Nairobi Xamdi Maxamed Kadi arintaas warbixin nooga soo diray dalka Kenya ayaa wali socota iyadoo labada musharax ee ugu cadcad ee kala hoggaaminaya labada isbahaysi ee ugu waaweyn dalka Kenya Jubilee iyo Code oo ay kala hoggaaminayaan Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo qiyaastii 600 oo kun oo cod markastaaba ku horeeyo Uhuru Kenyatta iyadoo walina ay socota tirinta codadka 290 ka degmo ee 74 ka county ee ay ka dhiibteen codadkooda dadka reer Kenya dadweynaha ayaa si toos ah ugala socda shaashadaha TV-yada hadba halka ay marayso tirada ay ku kala horeeyaan musharaxiinta iyo dhammaan 6 kursi ee loo tartamayay iyadoo guddiga IEBC ee doorashada Kenya ee xarunta Bomas oo ay ka socoto tirinta codadka ay soo gudbinayaan natiijada hadba heerka ay marayso waxaanay sheegeen kama dambeysta maalinta Jimcaha ee bari ah in lagu dhawaaqi doono kursiga madaxweynaha ninka ku guuleysta waxaanay sheegeen guddigani sida sharcigu uu qabo inay tahay inay soo gudbiyaan toddobaad gudahood dadweynaha ayaa si toos ah ugala socda shaashadaha TV-yada hadba halka ay marayso tirada ay ku kala horeeyaan musharaxiinta iyo dhammaan 6 kursi ee loo tartamayay iyadoo guddiga IEBC ee doorashada Kenya ee fadhigoodu u yahay xarunta Bomas oo ay ka socoto tirinta codadka ay soo gudbin doonaan natiijada kama dambeysta maalinta bari ah ee Jimcaha ah ninka ku guuleysta kursiga madaxweynaha iyadoo sharcigu uu u ogol yahay sida ay sheegeen guddigani in toddobaad gudahood ay natiijada ku soo gudbin karaan dhanka kale Kolonso Musyoka oo ah ku xigeenka Raila Odinga ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi waxaanu soo jeediyay in la joojiyo tirinta codadka doorashada isagoo sheegay in meelaha qaar la musuqmaasuqay hase ahaatee guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Isaaq Xasan oo goor dhow shir jaraa'id ku qabtay xarunta Bomas ayaa kaga jawaabay si kulul sheegayna ciddii dacwad qabta inay marto dariiqa saxda ah oo ah inay sharciga maraan oo aysan jirin cid loo hakinayo waxa soconaya ee ah doorashada sida la ogsoon yahay dastuurka cusub ee dalka Kenya oo ku soo beegmaya hirgelintiisa doorashadan ayaa waxa fursado badan ka helaya Soomaalida ku nool dalka Kenya Elias Barashel waa la taliyihii hore ee Raila Odinga ee arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya waana xildhibaan ka soo galay deegaanka Faafi ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waana markii labaad ee ku guuleysanaya kursigan sida ogsoonta ayaa aniga 1998 ayaan markii horeeyay ku soo galay aan soo galay baarlamaanka Kenya 5 sano aan ku jiray 2002 bay ku dhamaatay 10kii sano la soo dhaafay ma guuleysanin waliba markii ugu dambeysay 3 cod ayaa ma aragtay laga qaaday doorkan alxamdulillaah waxaan helay 6404 qofkii u xigay oo ninkii casho dhaweyd 3 cod ayaa qaaday honorable Aadan Sugo waxaan kaga reeyay wuxuu helay 3700 adii qariib taqriiban 3000 oo cod baan kaga reeyay 3 cod baan noqotay 3000
goobaha ganacsiga oo maalmahan aad u xirnaa ayaa meelaha qaar maanta la arkay iyadoo dadku ay ka ganacsanayaan oo dib loo furay waxaana dadku cabsi weyn ka qabaan marka lagu dhawaaqo kursiga madaxweynaha ninka ku guuleysta oo dadku ay u badinayaan inuu huurkayaato ku soo bixi karo waxyaabaha ay filan karaan xamdi maxamed kadiye universal tv warkii waad ka daawanaysan telefishinka caalamiga universal xarunta dhexe magaalada london anigoo maxamed aadan teeraan idin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantidana dambe sida ayo nabadgelyo